baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta bilaabay dib u eegista cutubka labaad ee dastuurka dalka. Banaanbax lagu soo dhaweeyay heshiiskii difaaca badda ee Soomaaliya iyo Turkiga ay saxiixdeen oo maanta Muqdisho ka dhacay. In ka badan 30 khawaarij oo lagu dilay deegaanka Jilib Marko. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah ruushka oo cunqabateen hor leh lagu soo rugay. Inta sidaawada waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warkeena habeenimo in kana ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa maanta bilaabay dib u eegista cutubka labaad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Warkan waxa inoo faahfaahinaya Ibrahim Guudle Isxaaq. Waxaan saxiixay heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe ayaa shir gudoomiyay kulanka 14-aad ee guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ka dhacay xarunta gudoonka iyo guddiyada ee Vila Hargeysa. Kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulankoodii 17-aad ee wadajirka ku yeeshay xarunta golaha shacabka ayaa uga hadlay ka doodista soo jeedimaha wax ka bedelka dastuurka iyagoo maanta si rasmi ah u bilaabay kadoodista cutubka labaad ee dastuurka ku meel gaarka oo ka hadlaya xuquuqda aasaasiga iyo waajibaadka muwaadinka Soomaaliyeed qodobkiisa 10-aad ilaa iyo 20-aad. Qodobka 13-aad faqrada 1-aad qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay in uu noolaado ayaan anigu qori lahaa. Qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay nolol ma aha in uu noolaado kaga haboon. Marka qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay in uu noolaado. Qodobka 14-aad faqrada 3-aad oo halka u dambeysan soo qaadanaya anoo waqtiga ka faa'iideynaya hadii qofku sharciyan aanu awood u lahayn marka aanu baan ku soo daray si dhadhanka akhrisku macno u sameeyo. Qodobka 15-aad qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay in uu ku biiro dad kale halka uu leeyahay in uu ku biiro urur marka koowaad. Marka dambe waxa imanaysaa ururada bulshada iyo ururada siyaasadda iyo wixii la mid ah. Qodobka 29-aad caruurta waxaad moodaa qodobkan in aada loo tafaasiileeyey waxyaalo badan laga qoray maaragtay oo sidii uu sharci yahay loo qoray. Anu waxaan oran lahaa laba qodob un ha lagu soo koobo. Waa qodobka 1-aad ee hal la yidhaahdo caruurtu waa wixii ka yar 15 jir. Qodobkaas waa qodob. Qodobka 2-aad hal la yidhaahdo wax kasta oo caruurta dhibaato geenaya waa ka mamnuuc maskax ahaan iyo jir ahaanba. Labada qodob haddii la soo koobo waxaan u malaynayaa kuwaasi si hoos geliyaan dhammaan qodobada kale meeshan ku qoran. Waxa weeyaan waxaa ku qoran caruurta shaqaale looma diran karayo. Qodobka 17-aad oo 19 halkan 17 xuruufta oo moodaane isku qaldayeen daabacaadda taybaroor jiro. Qodobka 17-aad xurmada hoyga waxaa qodobka 2-aad waxaa ku qoran waxaa waajib ah in amarka garsooraha si toos ah loogu akhriyo deganaha hooyga baaraha waxaa ka reeban ku xadgudubka sharciga. Qodobkan waxaa la yiri waxaa loo raray 34-aad qodobka 34-aad 2-aad qodobka 34-aad 2-aad waxaa ku qoran qof kasta waa xaqa dacwadda iyo istifaaca waa mawduuca. Qodobkuna wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo garsoor madax bannaan caadil ah. Marka isma fasiri karaan labadaas qodob. In marka qodobkan waa qayaxan yahay siisa lagu daayo. Ha qodobka 19-aad farqadiisa 2-aad oo hadda isu bedelay 14 oo iyuu noqday meesha ugu dambeysa oo lagu ekeeyey la yiri cunfiga iyo marka laga hadlayo haweenka iyo caruurta in la yiraahdo laana caruurta laftirkooda way nugul yihiin. Marka meesha inaan caruurta iyo haweenka iyo caruurta in la yiraahdaan aan soo jeedinayaa. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe waxa uu habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux uu soo jeediyey in goluhu isku raaco
taageerida iyo garab istaaga xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo u tartamaysa gudoomiyaha gudiga midowga Afrika. Waxa jirtay arriyo aan rabay soo jeedinteeda inaan soo gudbiyo. Waxaad ogeydeen xildhibaanad ka tirsan golaheena inay u tartamaysay tartan ku jirtay Fawziyo oo xaaladeeda aynu halkan isugu raacnay in la taageero. Taageeradii halkan aynu isku raacnay ayaa waxay u baahan tahay xogaa dhammaystira oo maalintii u dambeysay aan la dhammaystirin. Dhammaystirkii ayaan maanta waxaan u baahannahay inaan isku raacno sidii loo support garayn lahaa. Sidaa darteed marka mudane guddoomiye waxay arrintaasi muhiim ku ahayd maalintii koowaad inaan dhammaystirno, laakiin lama dhammaystirin. Maanta ayaan isleenahay waa munaasab inaan dhammaystiro oo ay xildhibaanadu go'aan ka qaataan arrintii intii ka dhinnayd ee sabootarka ahayd oo ugu horeyso financially wixii gacan laga siin lahaa in gacan la siiyo. Xildhibaanada oo ka dooday cadadka dhaqaale ee lagu taageerayo musharaxnimada xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ugu dambeyn isku raaceen xildhibaankiiba $500 oo mushaarkiisa ka mid ah uu ku taageero xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan si uu uga qayb gasho tartanka loogu jiro xilka gudoomiyaha guddiga midowga Afrika. Xildhibaanada $500 ay go'aamiyeen aad iyo aad u mahadsan tihiin. Bisha hadda socoto waa dhammaad bisha gebagaba weeye, $500 aanu goynaynaa. Anaguna dadaal badan ku dari doona haddii aleyno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray waxa uu mahadceliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo labada guddi ee arrimaha dastuurka qaabilsan, kan baarlamaanka labadiisa aqal iyo kan madax banaan. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in kulanka kan xiga ka doodista cutubka labaad ee dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah ay halkiisa ka sii socon doonto. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho. Banaanbaxa lagu soo dhaweynayay heshiiskii difaaca badda oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Rashka. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa iskugu soo baxay. Halkan waa garoonka kubadda cagta Ingiriisow Stadium ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka qayb qaadanayeen isku soo bax ee lagu taageerayay heshiiska difaaca badda oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Isku soo baxan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho. Dadka isku soo baxay waxa ay siteen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calanka Turkiga iyo boorar ay ku xirnaayeen ereyo ay ka mid tahay waa maasan tahay Turkiga, waad maasan tahay Erdogan. Maanta lama soo koobi karo farxadda jirto. Turkiga iyo Soomaaliya oo heshiiskii dhab ahaa maanta gaareen, xafladdooda ayaan maanta joognaa. Waxaan jeclahay sida maanta ay tahay maalin kasta inay ahaato. Isoobaxa ka hadlay wasiir maareeye iyo sidoo kale wasiir xagaa oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana isoobaxa dadka soo qayb galay u sheegeen heshiiska ee taariikhiga ah ee badda ee Turkiga Soomaaliya in uu muhiim u yahay qorshaha dowladdeena ku difaacayso biyaha dalkeenna. Shacabka Soomaaliyeed waa isku niyo, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad. Meesha fashilku ka jiraa waa hoggaanka. Dadka Soomaaliya hoggaamiya ama heer qaran ha joogeen ama heer gobollo ha joogeen, meesha dhaliishu ka jirtaa waa dadkaas oo heshiin waayay. Munaasibadan aadka u weyn, taasi oo lagu weynaynayo dareenka iyo raalli ahaanshaha sida aan ugu faraxsannahayna lagu muujinayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan wada galnay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duq magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo soo xiray istoobacan ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir maanta ay dirayeen fariin ku aadan taageerid dowladdooda. Waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Itoobiya
انت سو قرني ايا اندرسنا هاي كلامنا قوري كرنوا اسكو قصبنا هاي قرنك كوي اللباتنات انا تلادي وحنكو حد قد بينا تاكا كميد عدولك صوماليا اما بيا صوماليا انكو حد قد بينا انكو قابش العدراء صومرينو تاسي وحان لينا لذي كما اغرسد دونو دفك صوماليا لما اقبل دونان عبد الرشيد محمود محمد وربهين تقرنكا قرونكا اكو بضع عقد يجلسوا يسديوم مقالة مقدشو ودن كتر سن خواريجتا ايا لغو ديلي هولوغل لغو فوليي ديغان كاي جلب مركا غوبل كا شبه الله هوسي سيدا وركان و شبه الله هوسي وغو سو ديلي وريهنا اويس اوكي سيدا داركتان هلكان وحاد داتسان ميدتكي كوحا خواريجتا او اي كو عبادستين عيدان كتوغ دالك سوماليات هولغالكن نوصو بلاوضي وابرغي هوري ايمانتا ايا عيدان مدى قران كيو ساحيباد عالميقاه وحاي كوبارت الماميت سادين كوحاكا ترسان قواريتا حليا يسكو ارورين ايين ديگان كجلي مركا او هوستاقا ديگ مدى مركا ايو قبال كشاب الله حسي هولغالك ايفليين عيدان مدى قوغ دالك سوماليات ايا كوغول استين ان اي كوديلان طور غير غباو كترسان كوحاها قواريتا او هلكن كوديباتين جري شعبك سوماليات hub yasanad ciidan ayaa sidoo kale qowariito loogu furtay howlgalkan oo soo bilowday saakii waabirigi waxaana lagu guuleystay in lagu hortago dhagartoodii shacabka Soomaaliyeed ay u maleegayeen deegaankan waxaan ugu nimid dad shacab oo dhibaateysan oo 20 kii cisho la soo dhaafay qowariito ay raashinka ka jiraan waxaan ku soo aragnay meesha libaado gandarshe dad waayeel ah maamoyin uur leh iyo dad umula ah arruur yar yar haysta oo raashinkii ka go'ay wax ay cunaan aan haysanin marka wax laga dareemi karo halkaas arxan daradoodu meesha ay gaartay wadooyinka ay dadkaas isticmaal lahayn meenay ku xiran waa la joogan cunana ma seenayaan su'aalaha laga qabkaro isweydiintu baan waxay tahay markii ciidanka ku yimaadeen dadkii oo baahan ciidanka raashin kuma hor cunin waxa ku qasbanayaan raashinka ay wataan inay siiyaan haduu ceerin yahay haduu bisil yahay laakiin ayaki la joogay oo maamul sheeganaya wax halkaas ka cad yaani wanaagsan u socon inay qof maamulaan kaliya inay u socdaan inay dadka dilaan oo kaliya marka harna umad samaray waxaan u baaqayna meel kasta oo khawaari joogto iyo magaalo kasta ay joogan iyo gobol kasta ay degmo kasta joogan kama shaqeynayaan horumar kama shaqeynayaan maamul kama shaqeynayaan wax kale kaliya waxay ka shaqeynayaan qofka inay dilaan xuliis qaataan meedkoodu waa halka yaala ninka yiraahdo maxabiista laga hayo oo arki doontaan waa adinka soo duuban doona gacmiis ku noqon ku soo arki doona waxaan rabnaa deegaankaani inuu noqdo mustaqbalka deegaan khawaari aagan oo khawaarij joogin waa deegaan marka la fiiriyo qadiimiya oo la rabo in dalxiis loo yimaado oo dadka horumar ay gaaraan magaalooyinka adduunka 200 sano 300 sano magaalooyinka dhisan bay ka mid yihiin jil marka ay gandarshe marka la fiiriyo waxay aad u dalxiis loo yimaado laakiin dalxiis maxaa loo yimaado khawaarij haysta dadka deganaana dad gumeys lagu haysta waa marka wax rajaynaynaa dadkuna iska kiciyaan anakana waa ka kicinaynaa hadii la hadlo gudoomiyaha degmada marka ay xarunta gobolka Shabeelle hoose oo gaaray deegaanka jil marka ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyay howlgalka isagoo sidoo kale shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan maanta waxaan joognaa deegaanka Jilmarka oo waayaha howlgalka socda ilaa cadeexda ah oo ciidanka qalab sida dhamaantood oo waxaan dalayna guulaha weyn ay ka gaareen deegaankan waxaan la howlgalka aan u sii socdaa rabnaa ilaa yara qaybta kale waxay marayaan waxaan lahayn lambar 10 lambar 6 xilwareeyo buulaaga dhamaan oo isku xiran yihiin insha Allah howlgalkan waxa rajaynaya inaa qayb weyn ka qaadan doonaa ka deegaanahan dadka deegaanka oo inta joogto oo inay qorayaan soo baxsadaan ama u baaqa qaar ka soo baxsada oo u jeednaa qorayooda wataan hooshooda wataan laakiin inta kale waxa rajaynaya inay qorayooda soo baxaan ciidanka qalab sida inay garab istaagaan qof gurigiisa lagu dhaafay male hadda qor soo qaadatay lagu dhaafay hadda guriga ay jiifatay lagu dhaafay dadka deegaanka waxa leenahay ciidanka qalab sida la aantiina ma shaqeyn karaan ila garab istaagtiina ayaa ku baaqaa duulaha yaraa alaalka gudoomiyaha ahaan insha Allah haddii howlka ka socda waxaan rajaynayaa duulaha yaraa inaan garab iga ahay oo inuu socdo ciidanka meel ay tagaan ee garab taagan haa duulaha yaraa ciidanka iyo saraakiisha waxaa codsan lahaa duulaha dadka deegaanka inay oo dhaqmaan si Soomaalnimada duulaha yaraa dadkan cadaw ay iska haystay intaas oo sano ah dowladda ma arkay waligeed hadda dowladda arkeen waxaan rabnaa inaan u sheegtin dowladdu waxay tahay Allah insha Allah garabkiina ka wacdiinaa duulaha yaraa waxaan lahaa u sheegina laakiin dadkan dad la baahi jiray waay dad cashuur laga qaadi jiray guriga cashuur laga qaadi jiray waay dad la iska haysta waay waxaan rabnaa inaan u dhimirsiin laakiin waxaan rabnaa dhiirigelintiina Allah mar walba aan faa'iisaa dadka inaan dhiirigelisiin rabnaa dadka qorayaan haystaan inaan qorayaan la soo baxaan ciidanka qalab sida ay garab istaagaan
قف ما أنت عيدا كلام شيء الحقوق دك سومالد أما دولة إنه ما ده غرية عشور ما كقاعدهس أما غرية عشور كان مقدهس أما زكي كان مقدهس ديجان كان خواريج توح وهاد ديج وح ديجان مهم وح وحيكه اللي جرين لعقو قاد أفرد بدن سيدو كلامه وح هلكن وح هلكن وها تلس مهم أه أو أي كجيني مادن لانك محاكم هذا أوك وبيجا أويس مؤمن حسن أويس أوكي وربه تقرنك شر الله dood cilmiyeed ku saabsan ka hortaga fikirka xaq jirka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimada warkan waxa ay noo faahfaahinaya wariyaha Cali Abdul Qadir Cali dood cilmiyeedkan oo ku saabsan ka hortaga fikirka xaq jirnimada sababaha keena iyo sidii loo daweyn lahaa waxa goobjoog ka ahaa wasiirada oqaafta yarimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maalmihii ugu dambeeyay shir uga socday magaalada Muqdisho iyadoo ay ka qayb galeen doodaasi si toosa urada bulshada rayidka sida culimada u diinka odayaasha dhaqanka iyo haweenka dadka isqarxin haya waa la soo abaabulay waxba lagu cabbey dadka maxaa lagu cabbey weena fahamtaa moqt dadka waxa lagu cabbey ko muslimiinta waa lagu soo duulay si caam ah Falastiin baa la haystaa, Kashmir baa la haystaa, Shiishaan baa la qaatay, xaqay ka dhacay ka dhacday, Soomaal Soomaali waa lagu soo duulay. Marka duulaan baana ku haystaa waa lagu cabayaa dadka. Mabda'an hadda wasiir Roobo Khayr Allah siiyo iyo dawladda madaxweyne Xasan Sheekh oo gaamiyay Razaar Hamza ay taasiilinayaan oo ah in culimada Soomaaliyeed shir loo qabto oo culimada la isku xiro oo aan la qaybin loo qaybin madaris fikriya iyo maarta madaahib isdiidan iyo aan laga dhigin ayagoo isku mida إن الإسلام كأصولي سئ مقاصد الشريعة إيه الدولة إسك أيه ولا الدفاع عن أرمها أساسية وهذا علمان صومالي هذا الشيخ بشير ما أحد أقصر أكمل هي الشيخ محمد عبد الباري إيه الشيخ إمارة الصوفية الشيخ هذا مع السوق إيه الشيخ يوسف على عين تأيه كم ذي علم هذا هو وين مبدأ أساسية هو لقوم مذا مبدا علم هذا مبدأ أس يعني أنا علم هذا أنا أدرت أجر سنة هاي أما صومالي وحيت هذا جذية هي مجوي سيدان قبل كي كوجرين أنا لفتكن محمد قيبان كلهن سوماليا ضاناي لكن وحاوضا نمك خواريش تأوك يعني أرجح سدة القاعدة سدة أجانبته سدة محمد أبو يحيى الليبي سدة بلال البرجاوي صالح النبهان عبد الله فاصولي محمد أبو أيمن أبو قطاطة أبو جندل محمد نكي عبد الله السوداني بلال السوداني محمد رجي له المالي الأمريكي وعيقلين بان إن وزارة الدين تأمان توضي جوارنتي إن إسكا كاشدان إن وحان كلا وأركا إن كسوق جب جبيو فكر كان أنت أوسن قارن محل لا تضرف عنفي عن بإرهابي قا جرن جروين وصمرة هل هبين قفك أنت إن فكر كيس قل دم الصباح ذكو حك تقب مجيستو على الأقل مدة ولا نال هذا ويتدورتا تلعب وقاعدة متكل وقاعدة بالشدة إن لجو برارجية تلعبها عن كهرية إن عوف اللجار وتدرف كمرك وفكر الجوج إلا داويه إني هذا الك كدير أن مفضان وأنه هدي وأنا أنا بقى إنك سوماليات مركز ما يكدد علينا إني أمضان سوماليات كنالته سإصلاح أن بتجلي ولا التنوع إني كنالته مر ولا بب يهو لنا وأنا كدد علينا sidoo culimada aanu horey in sheegdi dadkan markasta may ka dadaalanay inay u nahadno oo telefoono aan andarno oo dhibaatooyinka ka jiraan ku wacyi gelino ha ka aruurino harooyinka dhaqan celinta inay una ka aruurino ya ka dadaalanay runtii waxaa lagu wada in maalinta Britain la soo gabagabeeyo lagana soo saaro warmurtiyeed ku aadan natiijooyinka ka soo baxay shirkan maalmahan uga socday magaalada Muqdisho wasiirada oo qaabta arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed shirka wada tashiga ee golaha nadleyaasha caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimada dalka sida warkan uu ku faahfaahinayo Xabiib Axmed Cali waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka wada tashiga qorshaha golaha miinaliyaasha caafimaadka qaranka ee shanta sano ee soo socota kaas oo u dhaxeeya dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada wada tashiga oo socon doona laba maalmood ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay wasiirada caafimaadka ee dawlad goboleedyada madaxda golaha miinaliyaasha caafimaadka qaranka wakiil ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ugu horeen xogeyaha guud ee golaha miinaliyaasha caafimaadka qaranka Dr. Cabdirasaaq Xasan Maxamed ayaa sharaxay wixii u qabsoomay sanadkii tagay oo balankii ugu horeeyay oo qorsho
waxqabad aan samaysano waxaan sameynay 2022 ee wuxuu lahaa bilo laba bilo ayuu ahaa markastana waa abreed gareen jirnay sidaas oo kaleeto sharciga golaha milaneyasha caafimaadka qaranka wuxuu ku qornaa af Soomaali translation ayaan u sameynay inkastoo aanu ahayn official hadda waan haysanaa waxaa la soo wareejiyay 7 shaqaale ah oo wasaaradda caafimaadka ka shaqeynaya arrimaha regulationka xafiiska ayaa loo soo wareejiyay hadda way shaqeeyaan bishii 22-9 waxaan bilownay shaqadii ayaan bilownay ilaa hadda waxaan registareynay registration markii aan leenahay waxa registration hore ay u socday xoogaa waa develop gareynay laakiin ma ahan license waxaan rabnaa hadda diiwaangelin bas ayaan sameynaa marka waxaan diiwaangelinay ilaa 300 oo qof oo minalayaal ayaan waxaan adeeg u sameynay gudoomiye ku xigeenka golaha minalayaasha caafimaadka qaranka doctor Cabdiladiif Ugaasbile ayaa tilmaamay inay maanta u gala fadhiyaan qorshaha 5 sano ee soo socota ee ku shaqeyn doonaan golaha minalayaasha caafimaadka qaranka waxaan rabnaa maanta insha allahu tacaala inaan goobtan ku soo bandhigno strategic plan 5 sano ee soo socota 2024 ilaa 2025 golaha minalayaasha caafimaadka qaranka National Health Professional Council uu ku shaqeyn doono oo runtii strategic plan-kaas ay noqon doonto oo waa plan uu ka dhalan doono actigeenana uu ka kooban yahay ilaa 37 article 5 article oo kamid ah uu ka hadlayo maamul goboleedyada muhiimna ay noo tahay insha Allahu ta'ala maamul goboleedyada inaan xiriir joogto ah wada yeelano sidii loo daadejin lahaa minalayaasha caafimaadkana laga wada shaqeyn lahaa ugu dambeyn wasiirka caafimaadka Jubbaland Ismaaciil Axmed Garas oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada ayaa xusay in wada tashigan uu muhiimad weyn ugu fadhiyo bahda caafimaadka waxa laga wada hadlayo insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo qorshe hawleed dhammaystiri doona in Soomaaliya hesho xirfadlayaal u qalma inay xirfadda ay sheeganayaan qabtaan meel kastoo Soomaaliya ka mid ah waxa ka furan xarumo caafimaad oo ciidaas waxa ka furan waxa ka shaqeeya xirfadlayaal caafimaad oo aad u tiro badan dadku isku wada mid maaha dadka intiisa badan waa genuine waa dhakhaatiir waa nurses waa umulisooyin waa dentists laakiin waxa ku jira dad badan oo ah oo sheeganaya wax aysan ahayn dadka ay ku practice gareynayaan oo ay ku fulinayaan waa dadkii Soomaaliyeed oo anagu ahayn dawladda marka insha Allah ta'ala inaan helo system lagu ogaanayo qofka xirfadlaha iyo meesha lagu fulinayo xirfadu inay yihiin kuwi dhabta aha Xabiib Axmed Cali warbaahinta qaranka Muqdisho Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daahfuray shirka gudiga sare ee macadka tababarada garsoorka dalka warkaas waxa Kismaayo ka soo diray wariyaha Qadar Iimaan Dhaqane Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka daafuray shirka sanadaha gudiga sare ee macadka tababarka garsoorka dalka shirkan ayaa waxa ka qayb galay dhammaan gudoomiyasha maxkamadaha sare ee dowlad goboleedada dalka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlada federaalka ee Soomaaliya xirilaaliyaha guud ee qaranka iyo madax ka tirsan bahda garsoorka ugu horeen waxa madasha ka hadlay xirilaaliyaha guud ee qaranka mudane Saleeban Maxamed Maxamuud wuxuuna tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay shirkani ma dareemi karnaa caqabadaha garsoorka Soomaaliya heesta intii tiril leeyihiin iyo baaxadda ay leeyihiin qof kastoo naga midana waa fahamsan yahay bulshada Soomaaliyeedna wacyiga ay leedahay way ku fahmi kartaa caqabadaha garsoorka heesta si caqabadahaas looga salgaaro iyadoo dalka Soomaaliyeed si guud bay u haystaan caqabado tiro badan haddana qofka soo mas-uul oo meel jooga waxaa muhiim ah inuu hoggaankiisa intuu qaadan karo uu qaato si loo xaqiijin lahaa meesha uu joogo oo madaxda ka yahay himilooyinka uu hiigsanayo waxaan filayaa ajendaha sida ka muuqata waa la sharxi doonaa guulaha uu gaaray macadka tababar garsoorka muddadii sanadka ahayd ee la soo dhaafay iyo wuxuu xaqiijiyey marka warbixinta
halkaas ku dhigeysan doona gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane Baashe Yuusuf Axmed iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubaland Sheekh Cabdishakuur Sheekh Maxamed oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay faahfaahiyeen ujeedka shirkani ay ku qabteen magaalada Kismaayo runtu wuxuu qabtay hawlo badan oo aad iyo aad muhiim ah oo halkay noogu soo bandhigi doonaan ugu yaraan manaahij badan oo aad iyo aad loogu baahnaa oo la mideeyay tobarada ay garsoor ku qaadan doono manaahijti oo la diyaariyay tobarada tira badan oo haddaba ka socda guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee dalka ilaa iyo Muqdisho Dhuusamareeb Kismaayo Baydhabo Garoowe maxaa ku raadahay ilaa iyo Jawhar intaba runtii ka socda oo maantadan qaarkood ugu yaraan afar magaalo ay tobaradii ka socdaan ayay runtii wadaan waxay noo sameeyeen istaraatiijiyad ama qorshe lagu midaynayo tobaradaas waxay noo dejiyeen manaahij badan ama arrimihii loo baahnaa garsoorka in lagu tobaro oo midaysan sharaf bay noo tahay labadoodii nooc oo haddana xeer ilaalintii iyo maxkamadihiiba marka aad baa noo sharafteen imaatinkiina iyo wada iyo in macadkii tababarka garsoorka arrimihiisii ama shirkiisii aynu halkan ku qabanay arrintaas sharaf ay noo tahay waxaana leeyahay dhammaan walaalaha iyo aan isku bahdannahay bahda garsoorka soo dhawaada ku soo dhawaada magaaladiinnii kaliya intaasaan ku soo koobaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam oo shirkani daafuray ayaa ku amaanay bahda garsoorka shaqada wanaagsan ee u hayaan ummada Soomaaliyeed isagoona tilmaamay in had iyo jeer loo baahan yahay shirarka noocan oo kale oo looga hadlayo garsoorka inay joogteeyaan si wax looga qabto isla markaasina sare loogu qaado garsoorka dalka qadar iimaan dhaqane warbaahinta qaranka Kismaayo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa qabatay shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad wanaaga iyo xasilinta dowlada Galmudug warkana waxa inoo soo diray Cabdullaahi Warsame Rooble wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qabatay shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad wanaaga iyo xasilinta dowlad goboleedka Galmudug waxaana shirkan uu si gaar ah diirada u saaraya sidii dadka reer Galmudug wada degan nabad loo dhixdhigi lahaa si dagaalka khawaarijta meel looga soo wada jeesto shirkan ayaa waxa ka qayb galay xubno ka socda degmooyinka xorta ah ee dowlad goboleedka Galmudug Umar Guure agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa sheegay in wasaaraddu kor u qaadayso wada shaqeynta nabadda ee kala dhexaysa odayaasha odayaashan meeshan joogaahi waxa ay ka yimaadeen dhammaan degmooyinka xorta ah ee Galmudug waxaan ugu tala galnayna waxay ahayd qodobka koowaad koow arrimaha nabadda in aan degmooyinka u tababarno oo runtii fursad aqoon isweydaarsi ay u helaan odayaasha kala shaqeeya arrimaha nabadda ee degmada runtii halkaasaan fokuskeena koowaad u noyahay oo ah in la tababaro runtii fursadna ay u helaan degmo kasta ah inay hesho odayaal tababaran runtii khibradna ka helay macallimiinta lecture-ka bixin doona iyo runtii fursadaha kale iyo caqabadaha deegaanka ka jira nabad oo Cali Salaad Faarax ayaa sheegay in intii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari uu xukunka hayay wax badan laga qabtay dhanka nabadda aadan u mahadcelinaynaa shirka guud runtii sharafta badan wasaaraddu ay soo qabanqaabisay ee ku saabsan masiirka dowladnimada iyo deegaanka iyo muxuu ahaa isdhexgalka bulshada waxaan dhihi karnaa horta dowladdu intii ay soo shaqaysay warwade ururku dhul iska culays badan oo dambeeyay ugu ahay wax la taaban kara ayaad qabateen nabadoon maxamed ciise cadde ayaa ku baaqay in dadka reer Galmudug wada dega nabad la dhexdhigo si dagaalka khawaarijta meel looga soo wada jeesto middaan la dagaalanka khawaarijtana oo dadka hadda xoogaa la leeyahay waa ka yar dambeeyaan waa la ogyahay in dadka waxa dhexdooda yaalla walaalaha oo Galmudug oo deegaanka iyo magcuba ka dhexeeyaan in nabad la dhexdhigo ay aaminaan baa dagaalkaasi aamintinimo iyo kalsooni leh yaa looga wada qayb qaadan karaa ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa sheegay inay joogteyn doonaan kulamada u dhexeeya wasaaradda iyo dhaqanka waxaa joogta inoo ahaan doona inaynu inta aan wada joogno oo wasaaradda aan ka shaqeynayno in aanu kulamada sii badsano
waxaan ku xiran tahay ee kulankan oo runtii ila 10 degmo in ka badan ay isugu yimaadeen waxa resultiga ka soo baxa ama wax outcome-kiisa sida aad u kala faa'iideysataan iyo wajiga uu yeesho baa waxa ku xirnaan doonta inaannu kuwa kalena waqtiga dhow inaannu qabanno haddii la yiraahdo marka taana waxaan codsanaynaa inaad Google Dig fiican oo muhiim ah oo aqoon isweydaarsiya oo siminaarkii lagu talagalay loo dhabar adeego intaasba inay runtiina ka muuqato haddii midkaana ku guuleysanana waxaa sahal noo noqonaya inaannu kuwa kalena qabanno haddii la yiraahdo Cabdullaahi Warsamo Roble warbaahinta qaranka dhulsoomareeb ka warkaas idin kaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed studio dhexe magaalada Muqdisho iyo kan akhbaaraadka dibadda raashka oo cunu qabteen horle markaasii lagu soo rogay dawladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ka badan 500 oo cunu qabteen cusub ah markaasii oo ka dhana raashka la xiriira duulaankii uu ku qaaday Ukraine iyo geeridii hoggaamiyihii mucaaradka ee lagu magacaabay Alexei Navalny. Cunaqabateyntaas cusub ayaa waxaa ka mid ah tilaabooyinka ka dhanka ah hay'adaha maaliyadda iyo militariga iyo saraakiisha ku lugta lahaa ee xabsigii Navalny. Midowga Yurub ayaa sidoo kale ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogo Ruushka inuu helo tiknoolajiyada militariga laga ilaaliyo. Tallaabooyinka ayaa waxa uu markaas ku soo beegmayaan tallaabadan kadib tan iyo markii Navalny uu si lama filaan ah ugu dhaxdhintay xabsiga lagu magacaabo Arctic Circle. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Khamiistii magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka kula kulmay xaaska uu ka dhintay Navalny iyo inantii uu dhalay ayaa sheegay inaysan shaki ku jirin in madaxweynaha Ruushka uu mas'uuliyadda u qaadayo geerida Navalny ninka lagu magacaabo. Tallaabadan cusub ee Mareykanka ayaa waxa markii ku dhawaaqay ayaa sidoo kale waxa ku jira ku dhawaad 100 shirkadood oo shakhsiyaad ay leeyihiin kuwaasi oo sidoo kale wajihi doona xayiraadda dhanka dhoofinta ah. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen anigu Ibraahim Aadan idin la socodsiinayayna waa naga inta daawadayaal.